malawna sa saaxiibyal meel ka soo joogtaan u dir group ah wararkeena maanta ay xulashada wararka waa 26 December 2020 waana sabti qodobada wararkeena ugu waaweyn waxa qayb ka noqon doona madaxweyne farmaajo oo garab military ka helay dawladaha Eritrea iyo waliba Ethiopia iyo musharaxiinta Rajabel Mojanaya nabadoon aan ahaa oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho muxuu ahaa ujeedka in dhacdee ee xalay uu weeraray saliga booliska ee Waaberi musharaxiinta ugu miisaanka culus oo maanta ku wajahan Garowe haliska taagan xadka Soomaaliya iyo Kenya iyo dawladda Soomaaliya ciidamo hor leh halkaas ku daabulaysay dagaal laga cabsi qabin halkaas uu ka dhaco oo si beel loo shaaciyay dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliga soo u jawaabi Xasan Cali Qeere iyo Erdogan oo ka carooday go'aan dhawaan ee gaartay maxkamad ku taalay Yurub qodobadaasi kuma kala yaa qayb ka noqdoona saaxiibeyl wararkeena kamid noqo saaxiibada ku xidhan channel-kan subscribe ino dhag gambaleelkan taabo si kugu soo dhacaan muqallada warbixinada iyo waliba sheekooyinka gaarka ah halkan aan ku baxno aynu ku bilaawnay ee daawadayaal ee madaxweyne farmaajo ayaa garab ka helay dawladaha Ethiopia iyo Eritrea asagoo sidoo kale ah muujinaya dhaqdhaqaaqii dib u doorashada dawladda Eritrea iyo Ethiopia ayaa madaxweyne farmaajo ka taageeraya in marka loo ku guuleysto kursiga ugu sarreeya dalka ayagoo eegaya xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Villa Somalia dhaqaalaha lagu taageeraya dib u doorashada madaxweyne farmaajo ayaa waxa ballan qaaday dawladda Qatar oo saaxiib la ah dawladaha arrimaha daneeya Soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa sameysanaya wax kasta oo doonayo inuu ku soo laabto madaxtinimada Soomaaliga asagoo wajahaya culaysi aad u xoogan oo kaga imaanaya dhinacyada musharaxiinta sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowrkii cishe ee wajahaya eedeymo xoogan ay u jeedinayeen xubnaha musharaxiinta xogaha gaar ah ayaa sheegay in xubno sirdoon oo ka socda dalalka Ethiopia iyo Eritrea in si qarsoodi ah isoo gaareen magaalada Muqdisho kuwaas oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya waxina kala hadleen dejinta qorshe qeexaya in dib ugu soo noqdo hoggaanka dalka iyo sidoo kale in mucaaradka la kala dhantaalo kuwada ugu miisaanka culus wararka qaar ayaa sheegaya in labada dhinac Villa Soomaaliya ay taageero xoogan ka heliso kuwaas oo ka caawinaya dib u doorashada iyo in la adeegsadaan awood dhaqaale iyo mid military sidoo kale xogaanahan ayaa sheegay in ciidamo Ethiopian ah laga yaabo in la keeno magaalada Muqdisho si ay u difaacaan madaxweyne Farmaajo si la mid ah ciidamo Eritrean ah loogu wada in caasimada la keeno mucaaradka ayaa diidan sida uu madaxweynaha Soomaaliya u maamulayo doorashada kuwaas oo ka soo horjeesteen gudigii doorasho ee la magacaabay dadka siyaasadda ku xileeray ama falanqeeya ayaa sheegay inuu jiro qalqal amni iyo siyaasadeed taasoo keentay dagaalka doorashada sababi kartana in isku dhacyo dagaal sokeeyo dalkan uu wajaho sida ay qabaan dadka qubarada ah ee siyaasadda Soomaaliya u dirsan gudiga doorashooyinka ee magacaawday dawladda federaalka ayaa waxa ka soo horjeesay musharaxiinta ugu waaweyn ee mucaaradka kuwaas oo u arka kuwo aan dan ugu jirin nabadoon caana ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho xogtii ugu dambeysay ee dilka nabadoonka yen eegina koox hubaysan baskalo wataya daqada kor degmada Daynila gobolka Banaadir waxay ku dileen nabadoon caana oo lagu yaqaan deegaanadaasi mana jirto faahfaahin badan laga helayo dad goob joogeyla la warbaahinta ayaa sheegay dhalinyaro hubaysan in nabadoonka ay ku dileen suuqa ariga ee degmada Daynila xilli ku sugna asaga oo halkaasna dhowr rasaas ay qaybtu sar jirka ugu dhufteen marxuumka la dilay waxa lagu magacaabay jiray Macalli Cabdi Siyaad Geedi isla markaana wuxuu ka mid ahaa odayaasha wax ka soo xulay baarlamaanka ee waqtigiisa sii ilaanayo ciidamo farabadan kuwa booliska dawladda federaalka ayaa gaaray falka uu dilku ka dhacay ayagoo tilmaamay in ay ku raajoogan soo qabashada dabliga dilka geystay meedka nabadoonka ayaana halkaas laga soo qaaday Muqdisho dhowrkii cishe ugu dambeeyay waxa ka dhacay dilalka loo geysanayo odayaasha iyo wax garadka dawladda ku jira kuwaas oo badi mas'uuliyadooda sheegtaan ururka Al-Shabaab muxuu jeedan in dhacdee xalay uu weeraray saliga booliska degmada Waaberi jarnaal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad in dhacdee iyo ciidamada hoggaaminaya xalay weeraray saliga booliska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir jarnaal in dhacdee ayaa sheegay in arimo u gaara u tagay saliga isla markaana aysan jirin wax isku dhac ah ama dood ama murar ee dhaxmartay asaga iyo saraakiisha ku sugnay saliga booliska hooli gaar ah ayaan u tagay saliga iyo waliba CID-da ma jirto wax dhibaato oo na dhaxmartay aniga iyo ciidamada booliska waa been wararka la baahiyay isla markaana lagu qoray baraha bulshada
ee ah inaan weerar halkaas uu yiri in dhacdeen dhinaca kale warar madax banaan aan helinayaa xaqiijinaya in jiraan in dhacda saldhigga uu tagay inuu damiin ku sii daayay dhowr qof oo dumar ah kuwaas oo shalay ciidamada booliisku ay xirxireen kadib markii la sheegay in barnaabax karna madaxweynaha Soomaaliya ay dhigeen jirnaal in dhacda ayaa saldhigga kasoo damiintay dhowr haweeney oo u badan xigtidiisa kuwaas oo Muqdisho ka dhigay barnaabax karna madaxweynaha Soomaaliya waxa la sheegay ciidamada amaanka ay xirxireen haweenkaasi hase yeeshee jirnaalku xalay uu soo damiintay isku soo duubay xaqiiqda arintan ayaa ah in jirnaal in dhacda uu saldhigga u tagay soo damiinashada dadkan xigta ahaan is xigan mana jiro warar kale oo madax bannaan oo xaqiijinaya in halkaas uu weeraray dawladda federaalka Soomaaliya wali ma isan kaal wararka lagu baahiyo baraha bulshada ee Facebook-yada ee ah in saldhigga la weeraray iyo sidoo kale in dawladdu ay xabsiga u taxawday boqolaal dad ah oo haween u badan kuwaas oo bannaanbaxyo ka dhigay Muqdisho mushuurxiinta ugu miisaanka culusna waxay ku wajahayeen maanta magaalada Garoowe shirayna halkaas ka dhacaya wararkan keenin halkaas ayaa sheegay in midooga musharaxiinta madaxweynaha madaxweynayaasha dalka ay ka qayb gali doonaan shir weyne u dhaxaya dawladda federaalka maamul goboleedida iyo mucaaradka kaasoo looga hadli doono halka gaarista khilaafka arrimaha doorashooyinka sidoo kale midooga musharaxiinta ayaa waxa magaalada Garoowe ee deegaanada Puntland ay ka sameyn doonaan kulamo la xiriira ololaha doorashada iyo sidoo kale ka qayb galka barnaamijyadooda ah oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geel ayaa si rasmi ah u sheegay booqashada maanta uu ku tagay magaalada Garoowe ay la xiriirto shir weyne looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sida loo xalin lahaa waxaan ku wajahnaa magaalada Garoowe muddo ayaan joogi doonaa magaalada waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan ka qayb gali doonaa dood cilmiyeed iyo barnaamijyo aan aragtidayna siyaasadeed ku soo bandhigi doono waxaan naga go'an suurtagalnimada ah in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto uu yiri Daahir Geele kulanka dhaxmari doona magaalada Garoowe ayaa sidoo kale waxa ka qayb geli doona ururada bulshada rayidka kuwaas oo door weyn ka yeelan doona xalinta arrimaha doorashooyinka amaanka magaalada ayaa aad loo adkay waxana shacabka magaalada iyo beesha caalamka waa isha ku hayaan shirka Garoowe ka dhici doona iyo waxyaabaha ka soo bixi doona go'aanka ah waxay ka bedeli karaan doorashada dalka halis xoogan ayaa ka taagan xuduudda Soomaaliya ee Kenya iyadoo walaal xoogan laga muujinayo ciidamada halkaas lagu daabulay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dhawaan ciidamo fara badan waxay u dirtay xadka ku yaala balad Hawo Imandheera iyagoo ciidamo fara badan oo ka mid ah jabhada Cabdirashid Jannan la xiriirinayo inay ku soo wajahayeen magaalada Balad Hawo xiisada diblomaasiyadda u dhaxaysa ama ka aloosan ba Kenya iyo Soomaaliya ayaa walaal xoogan ka muujisay gacan ku haynta in isku bedesho rabshado iyo dagaalo halkaas ka dhaca senator Maxamed Macali Maxamuud oo matalaya ismaamulka Soomaalida Mandheera ayaa waxa uu sheegay in dadkiisu markana wajahayaan dulqaad yari iyo xiisad xun oo ka dhalata xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ma doonayno sida xaaladu u muuqato in ay sii noqoto waxa kara dagaal la xamara labada dowladood taasina waxay halis gelin kartaa boqolaal shacabkeena waana ognahay xiriirka Soomaaliya Kenya wuxuu u muuqdaa mid wanaagsan labadii maalin ugu dambeysay ayuu yiri senatorka senatorka ayaa sheegay in walwal xoogan ay ka muujinayaan xaaladaha ku aadan gobolka iyo waliba sidoo kale jabhada Cabdirashid Jannan ee ku abaabulayo Mandheera wuxuu sidoo kale u sheegay boqolaal ka mid ah dagaalyahanada xulufa la wasiirka amniga gudaha ee Jubaland Cabdirashid Jannan ay ku sugeen magaalada Mandheera dhowr bil ugu dambeeyay talaabadaas uu sheegay inay ka soo horjeedaan sidoo kale waxa uu ciidamada jiran ku eedeeyay weerar inay ku qaadi karaan xadka Kenya waa xadka Soomaaliya taasoo dhibaato ku ah dadka reer Mandheera ugu dambeeyay wuxuu ugu baaqay in laga naxo shacabka ismaamulka asagoo sheegay in aysan u dulqaadan doonin dhibaatooyin amni ama dagaalo xiisada labada dal ayaa meel xasaasi ah maraysa falanqeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in isku dhac kasta oo dhaxmara Kenya iyo Soomaaliya ay dhibaato ku tahay dadka ku nool xuduuda waxaan arkayna ciidamo fara badan oo ku sii socda xadka ayagoo ka kala imaanaya Kenya iyo Soomaaliya waxaan rumaysanahay in taani ay xal diblomaasiyad usan u noqon labada dal ayadoo la eegaya dhammaanba dadka halkaas ku nool dhibaatooyinka ay wajihi karaan ayuu yiri sarkaal la hadlay telefishinka CCTV arintan ayaa imaanaysa iyadoo maalmo kadib shacabka iyo waliba masuuliyiinta magaalada Mandheera ay waqooyi bari Kenya isku raaceen in ciidamada Cabdirashid Jannan ee dawladda Soomaaliya weerar raba in halkaas iskaga baxaan ay u qabteen wax ka yara 48 saacadood dawladda Kenya ayaa horey u gudbisay dawladda Kenya hore lagu gudbiyay dalab ah in ciidamada Cabdirashid Jannan ay halkaas ka soo ciiriso hase yeeshee dawladda Kenya ayaa u muuqanaysa mid iska indhitiraysa dhammaan baqeelo dhaanta ka imaanaya dadka Mandheera kuwaas oo ka baqaya dagaal in halkaas uu ka dhaco
qiimaha dambe ee wararkana soo garnay ee Daawud Yaale ee wasiir Bayle wuxuu shaaca ka qaaday lacagta ku baxaysa doorashada Soomaaliya isagoo si dadban ugu jawaabay Xasan Cali Qeere wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa u ramay warbaahinta gudaha ayaa ka warbixiyay sida dhaqaale ahaan dawladda federaalka Soomaaliya ay ugu deergarowday qabashada doorashooyinka dalka Bayle ayaa shaaca ka qaaday lacagta ku baxaysa doorashada lagu qiyaasay inay gaareyso ilaa 40 milyan oo dollarka Mareykanka isla markaana iska kaashin doonaan dawladda dhexe ee beesha caalamka wasiirka ayaa xusay in 1900 ay u dhiganto 4 milyan oo dollarka Mareykanka dawladdu ay ku bixi doonto in lagu cadeeyo miisaaniyadda dawladda dhaqaalaha doorashada lacagahaas ayaa loo qoondeeyay in lagu kala fudeyo howlaha baaxadda leh ee doorashada sida safarada gudiga doorashooyinka heer federaal heer dowlad goboleed goobaha ay degayaan xafiisyada shaqada tobarada ergooyinka gunnooyinka iyo howlaha kale ee wasaaradda maaliyadda ayaa lagu jiray qoraalka dawladda sidoo kale waxa uu ku daray in lacagaha loo adeegsan doono si qaldan isla markaana ay ku bixi doonaan wada nadiifa ma jiri doonto lacag aan si qaldan loo adeegsan ama loo isticmaali doono mana dhici karto ayuu yiri wasiirka asagoo sheegay in wax walba ay wada cad mari doonaan ugu dambeyn waxa uu jawaabay eedeynta ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere ay dawladda Soomaaliya laga jirtay dhaqaalaha ay keli jireen saaxiibada caalamka wuxuuna Bayle arintan ku tilmaamay waxba kama jiraan sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan jirin dawlado ama beel caalam oo lacagta ka joojiya Soomaaliya ugu dambeyn Daawud Yaale Erdogan wuxuu ka arooday go'aan dhawaan ee gaartay maxkamad ku taala dalkaasi ama qaarada Yurub madaxweynaha wadankaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa suun oo suxun kaga soo horjeestay go'aan ay soo saartay maxkamad Yurub ku taala ee ah xuquuqda aadanaha kaas oo xukuumadda Ankara ku eedeysay in ay siyaasiin caan ah ay xirto ka soo jeeda kooxda Turkiga turkishka ah ee kooxda kurdishka la yiraahdo oo ay xirtay Erdogan ayaa si caara leh kaga hadlay xukunka asagoo sheegay eeda hay'adani difaaciyaasha xuquuqda aadanaha ah oo sheegay in difaaciisa koox argagixisa oo ay dawladdiisu xirtay sidoo kale maxkamadda Ankara ay xukun ku riday kadib markay lagu eedeeyay la xariira koox argagixisa inay taageerayeen fal argagixisana ay gacanta ku jireen Erdogan waxa uu sheegay in masuuliyiinta dadka la xiray dhamaantood bayhiin kuwa dhibaato ka wada dalkaasi Turkiga laguna helay falal muujinaya argagixisnimo asaga oo qodobad ka horjeedinay baarlamaanka dalkiisa madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale eedan culus u jeediyay kooxdan qaarada Yurub ee xuquuqda aadanaha asagoo sheegay in si sharci darro ay ku taageerayaan kooxda kurdishka taasna aan laga aqbali karin waxa uu sidoo kale u sheegay in xisbiga talada haya dalkiisa ay ku hooliyihiin sidii cadaaladda u wajihi lahayeen dhamaanba dad badan oo loo haysto eedeemo dambiye dhacay bishii November sanadkii 2016 kuwaas oo maxkamad la soo taagi doono maxkamad ku taala qaarada Yurub ee xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeysay xukuumadda Ankara maalmada talaadada ahayd inay soo saartay dhowr qof kuwaas oo xukun ay ku riday xukunkaas oo la sheegay in si sharci darro ah loo maray maadaama dadkan ay yihiin kuwa aan uqal min in lagu wajaho eeda loo soo jeediyay hagaag daawadiyaal horbixintan ayaan ugu dambeysay wararkeenii maanta waa nagintaas.